ورحمة الله وبركاته كسو دواء جنرال كيغار كا زكريا عبدي او كغه بوي كرتين معلومات كي ودن بي ارمها سبورتس كفنكا يو سدو كليتو وخي عالم كا لغا هادلاي مركاس غار اهان ارمها بولشده مر ولب وحانو تاغن حق حقيقه ان ادن لا وداغنو اي سدو كليتو مدداله اسلوب كدهان وحا مهمي ان ان كلا ور قادنو سدو كليتنا وخي تلوين مر ولب اين كا قاتو فضلا جنرال كيغا سبسكرايب سار سدو كلنا غمبرال كريحاسيا اوركمتي wadayaal kusoo dhawaada xubinteenii ahayd maanta ee fanka caalamka maxaa ka cusub aan ku eegi doonaa arimo aad iyo aad u xiiso badan sidoo kale idin soo jiidan doonaan waxaan ku bilaabi doonaa superstar Akshay Kumar ayaa wuxuu noqday atooraha ugu mashquulka badan markii ay noqotay dhanka xayisiimaha kala duwan oo ay jilayaasha Bollywood ka sameeyaan Kumar waxaa la sheegay xayisiimaha uu sameeyay inuu ka helay in ka badan 100 crore ama lacag gaaraysa 28 milyan oo dollarka Mareykanka sidoo kale warbixinta rasmiga ah oo ay soo saareen shabakadaha u kurgalaan ganacsiga ee jilayaasha Bollywood ka sameeyaan waxaa liiska soo galay yarada fanka sida Ranveer Singh Farhoon dhawaan Deepika Padukone iyo Alia Bhatt oo haatan shirkadaha Hindiya ka helayaan soo dhaweyn ballaaran halka ragii waaweynaa sida Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo gadaal u dhacay markii ay noqotay xayisiimaha loo sameeyay shirkadaha kala duwan superstar Akshay Kumar laguma gaari karo dakhli ka soo gal dhanka xayisiimaha waxaana la ogaaday in haatan 100 crore ee ka soo gashay xayisiimaha oo kaliya kama hadleyno aflaanta uu sameeyay kama hadleyno ganacsiga kale lacagaha ka soo galay iyo waxyaabaha kale kaliya waxa laga hadlayaa advertisement ama xayisiimaha uu sameeyay oo laga sii daayo digitalka iyo TV-da laga sii daayo waxaana jeednaa dabcan in internet-ka laga sii daayo iyo sidoo kale in TV-da laga sii daayo oo ay dabcan soo daayaan channels kala duwan Kumar ayaa la xaqiijiyay 2019 inuu yahay atooraha ama jilaaga Bollywood-ka ee 100 crore ama 28 milyan oo dollarka Mareykanka ay ka soo gashay dhanka xayisiimaha sidoo kale waxaan dab yar shidayeen in lamaanaha sanadka hore isguursan loo yaqaan Deep Fear waa Deepika Padukone iyo Ranveer Singh Ranveer Singh ayaa dabcan la sheegay atoorahan soo caanbaxay asigana in 84 crore dhanka xayisiimaha ka helo waxaa ku soo xigtay marwadiisa Deepika Padukone oo ayadana 75 crore ka heshay dhanka xayisiimaha ay sameeyso superstar Shah Rukh Khan oo waligiisba ahaan jira jilaaga wajiga koowaad ee Bollywood-ka lagu gado ayaa kaalinta afraad u dhacay 56 crore ayuu ka helay xayisiimaha Bollywood-ka ee dabcan uu sameeyay shirkadaha kala duwan kaalinta sanad waxaa ku jira megastar Salman Khan oo asigana la sheegay 40 crore inuu ka helo sida darteed labadii qaan ee Bollywood-ku ahaan jira wajiga koowaad ee xayisiimaha lagu sameeyay dhanka TV-yada heesan jireen ee digital-ka waa Salman Khan Sharuqan waxay kala galeen afraad iyo shanaad Akshay Kumar Ranveer Singh iyo Deepika saddexdaas ayaa waxay noqdeen dabcan jilaayaasha Bollywood-ka dhanka xayisiimaha ugu badan sameeya lacagaha ugu badan ka soo galaan gabadha dhalinyarada ee soo caanbaxayso Alia Bhatt ayaa dabcan ka lacag badan markii loo fiiriyo Sharuqan iyo Salman Khan maadaama xidigtan ee 6 iyo dabcan 8 crore ka heshay waxaana jeedna xayisiimaha ay sameeyso saddexdeed warbixintu waxay noqonaysaa Akshay Kumar Deepika Padukone Ranveer Singh Akshay Kumar Ranveer Singh Deepika Padukone waxa ku xigto Alia Bhatt oo dabcan 68 crore dhanka xayisiimaha ka soo galaan Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iskaba ilow xitaa waxa ka lacag badan megastar Amitabh Bachchan oo 72 crore dhanka xayisiimaha ka soo galaan inkastoo uu 76 jir yahay haddana waxa muuqata wali inuu yahay wajigiisa waji aad iyo aad u gadi kara badeecooyin kala duwan saddexdeed TV-yada digital-ka Amitabh ee shirkadaha waxa ku xayisay u jecel yihiin 72 crore dakhli ayaa ka soo galay TV-yada xayisiimaha oo ka sameeyay digital-ka isku dare wiilka soo shacab baxay Farhoon dhawaan ayaa wadabcan Salman Khan ka lacag badan maadaama asigana 48 crore dhanka xayisiimaha uu ka helo gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan wali ma aha mid gabalkeeda dhacay inkastoo bilowgii qarnigan ee Bollywood ka soo gashay sidoo kalena haatan ay maamo noqotay oo marwo ah haddana xidigtan wali aad ayaa loo jecel yahay waxayna sameysaa xayisiimo ballaaran 32 crore ayaa ka heshay dhanka xayisiimaha Katrina Kaif ayaa sidoo kale ka mid noqotay 10 jilaa ee Bollywood-ka dhanka xayisiimaha ugu badan lacagaha ka helay ayadana 30 crore ayaa soo gaarsiiyay warbixinta rasmiga lagu sheegay laakiin Akshay Kumar Deepika Padukone Ranveer Singh iyo Alia Bhatt ayaa top bracket-ka la wareegeen qaaniskiina dabcan haatan xayisiimi waa laga qabsaday waana arin xiiso badan in la wadaago isbeddelka Bollywood ka dhacay in dhanka xayisiimaha oo superstar Akshay Kumar qabsaday jilaaga caanka loo yaqaan Ravi Kishan ama Soomaalida u taqaan Bakiya waa mid dabcan bilowgii sagaashamaadkii ama bartamihii sagaashamaadkii Bollywood ku soo biiray laakiin Bakiya haatan waa xildhibaan qaran oo waxaa loo doortay dhinacaas iyo gobolkiisa Bajpuri ayuu ka soo galay waana markii saddexaad oo la dooranayo Bakiya Ravi Kishan ayaa dabcan ku guuleystay doorashadii ugu dambeysay ee Hindi ka dhacday gobolkiisa Bajpuri ayaa dabcan laga soo doortay dhawaanahan Ravi Kishan wuxuu u wacday dhanka Bajpuri wuxuuna noqday superstar sameeyay aflaanta gobolka reer Bajpuri oo luqadda gaarka ku hadlaan haddaba Ravi Kishan wuxuu leeyahay aniga ma tagayo la TV-yada si aan xayisiin isku sameeyo waxaan kalsooni ku qabaa oo dhahay shacabkayga sidoo kale tana waxaan guuleystay oo dhahay aniga aan wax balan qaada sameeyo wuxuu ilaahay xilligan la joogo siyaasadda casriga hadii aan shacabka hortooda
balanqaad aadan awoodin ka sameysid birta adiga kugu soo laabanaysa marka wuxuu dhaaniga falsafarmays ma sameeyay dadkayga uma sameeyay waxaan ogahay dadkayga baahidooda mar walba sidaas ayaa la ii doortaan marka xilibaan bakiya ayaa hadalkaan soo jeediyay xilli uu imaaday magaalada Delhi oo ay xarunta laga maamulo Hindiya sidoo kale tan ay aqalka baarlamaanka ku taala Delhi ayuu imaaday warkaas ayuu meesha ka jeeday asagoo u maad cilmi reer Bajpur gobolka ka soo jeeday gaar ahaan waxa laga soo dad deegaanka lagu magacaabo gurakhbar sidaa darteed bakiya waa xilibaan qaran waana markii saddexaad oo la dooray jilaagaan wuxuu leeyahay aniga siyaasadda aadan ugu xil dheeraya ma sameeyo leey balanqaadiyo beena dadka inta badan waxay u soo laban waxay tahay balanqaad beena sameeyaan aniga waxaan ku dadaalayaa u dhahay inaan balanqaad beena sameeynin oo aan ka soo baxo xaqiiqooyinka jira sheekooyinkan koonfurta waxaan soo qaadanaynaa sheeko aad u xiiso badan gabadha lagu magacaabo Rinku Rajguri waxa macquul badankiina maqlin waa laakiin atirishadii sameysay filimkii Sayraad ee 2016 maraathiga ahay kaasi oo 100 crore ka badan keenay blockbuster weyn noqday kadibna asoo Hindiya filimkan dib loo sameeyay oo dadag la dhaho waxa sameeyeen Janvi Kapoor gabadha Sri Devi dhashay iyo sidoo kale to Ishaan Qatar oo Shahid Kapoor dhashay hadaba Rinku Rajguri inaan ku soo qaadano maqaalkeena fanka caalamka maxaa ka cusub maxay micnaheysa waxay tahay gabadhaan waxay gashay imtixaankii ee form 4ka 82% ayay ku baastay 2016 ayay dabcan Rinku Hindi qabsatay filimkii Sayraad ee jacaylka ahay oo dhamaadka filimka ayada iyo wiilka is jecelin isla geeriyoonayaan jacayl dartiis jacaylkooda maadaama ay guulaysan waayaan waxay go'aan ku gaaray nolosha dabcan dunida inay isaga tagaan hadaba gabadhaan filimka goboleedka sameeyay Sayraad ee Hindi ku qabsatay 2016 saddex sano kadib ciwaanan caadi ahna sameeyaysa waxa la gabadhay jilaaga ahayd imtixaankii form 4ka ayay gashay 82% ayay ku baastay wiilba gobol maharashtar imtixaanka laga qaaday ayay ku baastay gabadhan ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay 610 darajo ama 610 bondo oo lagu saxay imtixaanka Rinku waxay ka heshay 533 darajo sida aabaheed uu shaaca ka qaaday mahadeef Rajguri wuxuuna u sheegay shabakada caanka ee BTI iyo kuwa kale Rinku ayaa ku faraxsan haatan inay dabcan heesay shahaadada dugsiga sare waxayna sheegtay inay sii wadan doonto shaqada film jilista gabadhan ayaa dabcan ka mid ah gabdhaha koonfur Hindi aad lagu jecel yahay waxay heysataa abaalmarinta loo yaqaan National Film Award oo dabcan dawladda Hindi ay bixiso film labaad ayaana dabcan bishii February u soo baxay oo lagu magacaabo ka garwaana film goboleed oo maraathiin waxa la dadka dabcan degan Hindi xarunta Mumbai-na u tahay xaruntooda gobolkan waa maraathi luqad gaar ayaana ku hadlaa marka ciwaanka sidaas aan soo qaadanay gabar yar oo wili filimada jilayso oo haddana imtixaankeeda gashay oo form 4kii 82% la imaaday aad ayay u diyaashay marka waa wax weyn oo macna badan sameeyay Sanidol oo haatan ee xilibaan qaran ayaa dabcan sheekooyin cajiib badan soo qaatay wuxuu ka sheekeyay sida reer dool ama qoyskiisa reer dool ahaan saxaafadda aysan u bonboonin sidoo kale wuxuu ka hadlay hadda koor in lagu xanta Amisha Battle xiriir inuu kala dhaxeeyay iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay sida xaaskiisa Bujabad ay mar walba u garab taagan tahay superstar Sanidol oo magaalada Delhi ku sugan sidoo kale xilibaan qaran oo laga soo doortay Punjab ayaa dabcan waxa uu suura gashay shabakada film beat inuu arimo badan kala hadlo maadaama xilibaan qaran haddana Sanidol wuxuu yiraahday wili ima diidays inaan ka hadlo arimihii aan ku caanbaxay ee fanka ahay sanadol wuxuu yiraahdo waxaan xasuustaa filmkii Gadaar Ibrahim Kaata 2010 markii aan sameeyay oo all time blockbuster noqday atirashada filmka ila sameeyay Amisha Batar ayaa lagu xantay xilligaasna wuxuu yiraahdo waxay ahayd warbixinada kuwa mar walba been abuura jira ay dadka ay qoraan sidaa darteed Amisha Batar ayaa ka jawaab celisay waxay tiraahdo aniga miyaa sanadol la xiriirisay mudanihii dhamaa aan film la sameeyay oo fanka muddo dheer iga soo horeeyay waxay tiraahdo marka in sanadol la ila xiriiri inaan jacayl la sameeyo waa sida idinkoo dhahdeen darbiya jeclaato kale macnaheedu Amisha Batar waxa uu la jeedin ninkaas xoog badan oo filimada feerka ku sameeyo oo hadalada kulkulul ku hadlayaa jeclaan kara macnaheedu waxa tiraahdo inaan sanadol la xiriirisan waxay la mid tahay sida darbi jeclaa inaan dhahdeen kale laakiin Amisha Batar waxa uu ilowday xoogaa inay u yara gaftay superstarkii weynaa ee sanadol sanadol ayaa ka jawaab celiyay wuxuu yiraahday run ahaantii ma sidaas ayay dhahday Amisha Batar hadii ay sidaas dhahdo yiraahdo oo la hubo oo xaqiiqad tahay mushkil ma lahayn yiraahday sax waaye Amisha Batar hadii aan ay jeclaato waxay la mid tahay inay jeclaatay darbi laakin darbigaas waa darbi ee jalaato ku dhagdhagantahay oo laga wuxuu yiraahdaa laga cuni karo ama laga leefleefi karo marka sanadol waa ismuunay wuxuu yiraahdaa darbi waa ahay waa sax laakin qalbi wanaagsan ayaan lahayn hawada waa sidii darbi jalaato ku dhagan qof deynaya ma lahan yiraahdaa marka sanadol kaftan fiican ayuu Amisha Batar ku riday wuxuu noqday mid ka mid ah jalaayaasha ugu fiican taariikhda aan soo shaqeynay ilaa haatan wada xiriirna ayuu ka dhawaajiyay sidoo kale sanadol waxaa la weydiiyey maadaama oo superstar yahay in ka badan 30 sano oo fanka ku soo jiray sida uu suura gashay in reerkiisa iyo sidoo kale dadka jilaayaasha gabdhaha isla shaqeeyaan oo kale ilaaliyo maadaama inta badan ay sadex umrun xoogan dhaxdeen oo ka galo jaraa'idada noloshiisa gaarkaan aysan ka qorin wuxuu yiraahdaa xaaskayga Buja waa qof aad iyo aad ugu dhow aqoon fiican leh howlaha aan qabtana ka warqabto in ka badan 30 sano ayaan isla noolnahay yiraahdaa maanta ilmaheena ayaa dabcan jilaayaal noqon rabo markuu wuxuu yiraahdaa waxaan aad ugu faraxsanahay marnaba inaysan dhicin in ciwaano qaldan aanan saxaafad
warqada naga qorin wuxuu yiraahday waligeey ma aysan dhicin oo yiraahdo inaan atirsho la wadaaga shaqo ayadoon aysan ka warqabin xaaskayga Buuja ama aanan baran sa darteed wuxuu dhahay Buuja iyo shaqadeedu waa isku milmeen waxa jirtu dhahay waqtiyo isoo martay oo aad iyo aad hoos u dhacay qabsaday oo aan ku dhawaaday inaan dabcan fashilmo qofkii garab isii wuxuu ayaa yiraahdo Buuja maadaama aabbey xilligaas wuxuu yiraahday oo asigana ahaa jilaa awood badan oo hawli isku mashquulsanay aniga wuxuu yiraahdo backup ama garab weyn waxa ay noqoto dhahay Buuja Diol sa darteed wuxuu yiraahdo aniga iyo Buuja hal meel ayaan ka wada dulnaa suurtagal ma aha inaan isku dhacno yiraahdo Sanadol ayaa ugu dambeyntii saxaafadda ku riday inkastoo haatan xilliban uu yahay dana wuxuu yiraahday saxaafadda waligeed bareer dool ma aysan soo dhaweysan wuxuu yiraahdo shaqada ugu fiican ee Bollywood ka qabteen aniga aabahay qabano yiraahdo waxaan sameeynaa aflaan muddo dheer fanka lagu faano oo in badan tiyaatarada saarnay waxaan la imaanay doonar classic ah hadana cid sheegaysa ma arkin yiraahdo reer dool ahaan wuxuu yiraahdo qofka noogu dhow ee saxaafadda saaxiibka leh waa walaalkay iga yaroode Bobby Doll hadana sidaas ay tahay Bobby u furfuran yahay waxaan kala yaabo dheer saxaafadda ayaan daradooda maba sheegan aflaantiisi wuxuu yiraahdo blackbuster iska waaweyn noqdeen ama guulaha taariikhiga gaareen tusaale ahaan wuxuu yiraahdo Barsaado kaleeto Soldier kale Gupto kaleeto waxay ahaayeen sagaashamaadkii filimadii ugu waaweynaa ee Hindiya sameeyeen Bobbyna aad loo jeclaa meel walba uu maro hadana wuxuu yiraahdo ma arki jirin wargeysi wax ka qoran waxaaba intaas kaga sii darno dhahay bilowgii qarnigan filimadii uu sameeyay sida Battle iyo Biju waa kuwa ganacsi waali ee sameeyeen tusaale ahaan wuxuu yiraahdo Qoyiga Hindiya waxaan xasuustaa yiraahdo Battle iyo Biju oo labadii kun soo baxeen inay kaga ganacsi badnaayeen filmkii Kahona Biyarehe oo dabcan Hertig Roshan Hindi dhan ku qabsaday markuu wuxuu yiraahday maxaa loo sheegay waa filmkii Kahona Biyarehe haddii filimadii Badal iyo Biju ee qoyiga Hindi kaga xoog badnaadeen waxay ahayd yiraahday Bobby in wax laga qor wax qurux badan laakiin nasiib darama aysan dhicin wuxuu yiraahday waxaan u maleynayaa yiraahday in saxaafadda un reer dool ay nacabtay laakiin wuxuu yiraahday si walba ay noo nacab yihiin wuxuu yiraahday marnaba uma soo ragalays inaan na wiiqi karaan ama na baabashaan wuxuu yiraahday aabahay 80 jir waayo dhamaantana waa shaqsiga lagu jecel yahay Hindiga aniga 60 sano jir oo inta ii jacal ma maleyn kartaa hadda la soo doortay sidoo kale Bobby wuxuu yiraahdaa waa konton jir asigana wuxuu yiraahdaa saaxiibo badan oo fanka ku leh marka wuxuu yiraahdaa wargeysa wax lagaa qorqoro micna ma sameeyneysa waa ina shacabka ku jecel yihiin marka sanadol wuxuu taabtay arin xasaasi ah oo uu leeyahay dabcan meelo badan kaga hadlay intaas aan ka gudbana xilimaanka qaran oo Hindi ay doorteen oo asigana sheekooyin xiisa badan ka hadlay Akshay Kumar ayaa hadda ka hor ku sigtay inuu dharbaaxo atirshada Katrina Kaif hadaba sidee ku dhacday waxyaabaha trending sameeyay ka mid tahay Katrina Kaif maadaama filmkeeda Varad ee usmaane saxaysiin balaaran kaasi oo dabcan 5 bisha Juun nagu soo foola tiyaatarada la saari doono xidigtan arimo badan ayay saxaafadda shaac kala wadaageysa ama banaanka soo dhigaysa sida caadiyan jilayaasha markii oo aflaantooda soo dhow yihiin arimo badan aan la ogeyn ayay banaanka soo dhigan hadaba Katrina Kaif ayaa sheegtay in Akshay Kumar uu yahay atooraha ay aad iyo aad isku fahmaan markay filim isla sameynayaan waxay soo wada sameeyeen ama isfahan ku muujiyeen aflaan badan oo caan ah ka mid ah Hamkow Diwaana Kargaya Sinji Skin Namaste London Welcome iyo aflaan kale oo xitaa ku jira filimkii Marekhan hadaba Katrina Kaif ayaa waxay tiraahday waxaan ku dhawaaday Akshay Kumar wajiga inuu iga dharbaaxo hadda koor sidee ku dhacday waxay tiraahday waxaan duubay heeska lagu magacaabo Shiley ka Jawani heeska caanka ee filmka Tees Marekhan ku jirto maalinkaasna waxay ahayd maalinta walaaltinimada Hindiya oo dabcan gacanta la isugu xiro ee bahaash yar oo naqaano oo jaalaha ah dhaxdana fiyooraha gududka kula oo loo yaqaan Raqi ama maalinta walaalaha Hindiya sida darteed waxay dhahday Tees Marekhan markay aan duubeen waxaan meesha ka waayay dhahday qof aan walaal ka dhigto aan dhamaanta waa maalinta walaaltinimada ee fadlan gacanta igu xir raqiigan qof walba shaqo ku mashquulsanay inta badanna waxay dhahday gabdhaha meesha joogeen oo dabcan diyaarinayeen heeska aan duubay si kadis ay waxa meesha ku imaaday dhahday Akshay Kumar sida darteed aad baan u farxay maadaama Akshay aan saaxiibannahay shaqo aan wadaagnay oo aadna igu dhowyahay waxaan dhahay walaal Akshay maanta waa maalintii walaaltinimada fadlan ma i xiri kartaa raqiiga gacanta lagu xirto Akshay Kumar wajiga kadood sanadku ku fiiri Katrina Kaif oo dhahay wajiga ayaan ka dharbaaxay mar dambe hadii hadalkaas igu celis Akshay Kumar wuxuu dhibsaday macnaha Katrina walaashti inay ka dhigato macnaha Akshay Kumar iyo Katrina waa dad saaxiibo ah mustaqbalkan wax isku darsan karaan marka Kumar wuxuu u arkaa Katrina inay isbaara u dhageyso oo ay dhahayso gacanta igu xir raqiiga caadiyan dhaqanka Hindi wuxuu yahay qofkii walaalka dhigto ma guursan kartid dabcan xiriirna lama wadaagi karsaa darteed Akshay Kumar wuxuu u arkayba in Katrina difaac ay ka galeyso isagana wuxuu wajiga ka dharbaaxa mar dambe hadda ila imaada faraha soo dhahay waa anar xiisa badan Katrina ay shaaca ka qaaday sidoo kale Katrina Kaif waxay sheegtay in haatan 9 sano kadib ay ku faraxsantahay in la shaqeeyo doonto Akshay Kumar waxaan isla soo wadaan filmka lagu magacaabo Sorry I'm Fancy waxay tiraahday Akshay aniga muddo kadib ayaan shaashada wadaageynaa filmka Sorry I'm Fancy haatan wax yar ayaan ka duubnay waana ku faraxsanahay jadwalka kuwa inoo dhamaado kadib waxay tiraahday dhawaan ayaan dib u aan baqaadi doonaa filmka Rohit Shetty iska leeyahay ayadii Akshay Kumar wada jiraan waxa la daawan doonaa sanadka dambe 2020 ayaa la daawan doonaa Katrina Kaif maanta waxay banaanka soo dhigtay sheekada xiisa badan ee leedahay Akshay Kumar waa way dharbaaxay markii aan dhahay dabcan walaal iga dhigo wuxuu arkay Akshay Kumar asigana in la taakeenayo isbaara ay tahay Katrina Kaif iska xijaabi rabto
intaas aan kaga gudubno sheekada xisaab badan aan soo qaadanay akshay kumar ku saabsaneed koonfur hindi hadii aan aadno superstarka aadka loo jecel yahay fijay ee reer tamil ah dabcan tamilna xaruntooda waa jinaay waxaanu ku hadlaan luqad gaar ah laakiin dhawaanan aaday hindi u qabsan soomaali u qabsan ee hindi meel walba looga daawada aflaantooda jilaaga fijay filimkiisa 63aad oo haatan duubis ku socdo ayaa waxaa la sheegay in laga helay filimkan ka hor inta aan tiyaatarada la saarin 150 koror ayaa laga helay kooxda iska lehed waa lacag almosti markii loo fiiri ku dhawaanayso 4 million jajab oo dollarka Mareykanka ayuu ku dhawaanaysa waxa ajeeb ee kooxda filimka Fijay u sameeyayse Fijay filimkiisa 63aad ee magaca loo bixinay in miisaaniyad 130 koror ay galiyeen haatan 150 koror ayaa ka helay filimkan oo aan wali tiyaatarada la saarin waa taasi waxay muujinaysaa marka sida caan u yahay Fijay iyo sida looga dambeeyay sidee marka lacagtu ku soo gashay kooxda filimkan ayadoo aan tiyaatarada la saarin waxa xusid mudan shirkadda Sun TV ayaa dabcan digital rights ka xuquuqaha filimkan Fijay sawada ku iibsatay 100 koror sidoo kale 100 koror waxa lagu iibsaday luqadda afindiga filimkan lagu codeyn doono sidoo kale 25 koror waxa lagu daawad xuquuqda suuqida caalamka lagu saari doono sidoo kale waxa xusid mudan inta 25 koror lagu iibsaday xuquuqda tiyaatarada filimkan ee gobolka Tamil Nadu laga daawan doono waxay ka dhigtay marka wadarta guud Fijay filimkiisa oo soo bixin 100 koror in laga helay sidoo kale waxaa sii dhiman gobolada Kareela, Andara, Karnataka oo dhamaan wali xuquuqdooda la iibinin kooxdii iibsan lahayd la suga ama shirkadihii gadan lahayeen marka Fijay waxaa la sheegaa jilayaasha Bollywoodka ayuuba ka saameyn badan markii loo fiiriyo dabcan Atlantis sida haatan loo gadanay waa ayagoo tiyaatarka la saarin waa filimkan Fijay magaci wali magac lama bixin laakiin waxaa lagu yeeraa Fijay 63 waxaan la daawan doonaa dabcan 25ka October sanadkan ama festada Diwali waqtiga loo yaqaan ayaa dabcan gudaha tiyaatarada Koonfur Hindi laga daawan doonaa waxyaabaha kale ee xiisaha badan ee Bollywood ka jira markaan fiirino waxa kamid ah Rugcadaa Sunil Shetty ayaa si la yaab leh wuxuu ku tagay goobta wiilkiisa Ahan Shetty oo filimkiisa cusub isugu diyaarinaya dhawaan ama hore waxa dabcan shaaca loo qaaday Sunil Shetty wiilkiisa Ahan Shetty inuu fanka ku soo biiray wuxuuna ku soo caanbaxay film Telugu ah oo lagu magacaabo RX100 oo dib loo sameeyay asigoo Hindi ah filimkan waxa director-ka ah Milan Lothuria halka Sajna Dwala uu soo saaray ka yahay Ahan Shetty dhawaanan wuxuu ku jira seminaarkii dabcan uu ku baranayay shaqada filimkan sida caadiyan ee shaqada la iskama galo ilaa iyo jilaaga uu barto howlaha uu qabanayo xirfadda uu adeegsan lahaa doorka uu matalayo qofka wuxuu galaa seminaar sidaa darteed Ahan Shetty seminaar ayuu ku jiray salaamana filana goobta uu seminaarku qaadanayay waxaa imaaday aabiis ayaa imaaday taasi oo la yaab ku noqotay Ahan Shetty aad iyo aad ayuu ugu farxay dabcan uu aabiis ka warqabo wiilkan inuu fanka dhawaan ku soo biirayo Ahan Shetty filimkiisa ugu horeeyay wuxuu duubis ku bilaawdana bisha June ee nagu soo follow kaabiga nagu hayso dhawaanahan wiilkan wuxuu ku jiray tababar dhanka jirdhiska ah iyo tababar sida xirfada uu shaashada kamera u hortagi lahaa iyo tababar ku aadan doorkiisa filmka RX marka haatan tababarkii uu dhameystay tababarkii ugu dambeeyay intaan la soo xirin aabihiisa goobta imaada oo farxad geliyay daawada qodobkii ku soo jeeday fadlan comment ka dhigo on fikirkaaga noo reeb mar walba waxaanu madal xaq xaqiiqa oo asluub ku dhahan hadii aan ugu cusubtana channelkayga subscribe sar salaam aleekum.